guddiguna waxa weeye go dareenkii xildhibaanada eegaya ee ahaa in mushaharka waxa weeye wax loogu daro ciidamada qalabka sida ee kala duwan iyadoo eegaya duruufta dhaqaale ee dalka taalla boqolkiiba toban bay ku dareen si boqolkiiba soddon korodhka mushaharka ciidamada uu noqdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kale in waxa weeye kaalmooyin golaha iyo waxa weeye herar ka bixi jiray ama ku caddaa miisaaniyadda oo aan caddayn qaababka ay u baxaan cidda qaadata inay iyaguna caddeeyeen oo kaalmooyin badan oo waxa weeye hay-ada lafdhabar u ah. Aada iyo aada waxaan waxa weeye u soo dhoweynayaa kaalmooyinka loo kordhiyey dadka waxa weeye dadka waxa weeye sida xaqdarada ah loo haybsooco oo aan wax xaq islaam iyo mid waxa weeye dhaqantoonaan ahayn in waxa weeye bulsho ka mid a bulshadeena waxa weeye la haybsooco. Waxaa wax aada loogu farxaa kaalmada dadka waxa weeye naafada ah, waxaa wax lagu farxaa kaalmada dadka waxa weeye baahiyaha gaarkaa qaba ee special needs-ka la yidhaahdo. Aada iyo aada waxaa wax aada loogu farxaa korodhka loo kordhiyey ama qoondada loo qoondeeyey hay-atul amr bilmacruuf wanahyi can almunkar, hay-adda wanaag fariista iyo xumaan reebista, ciidamada taa loo kordhiyey waxa weeye hay-adihii shuruucdooda shakigu ka taagnaa ama qaabdhismeedkooda dareenku ka jiray ama waxa weeye hay-adda la yidhaahdo hay-adda commissionka tamarta oo xeerkeedii jiray laakiin qaabka loo aasaasay waxa weeye ay wax ka khaldanaayeen soo jeedintii ay ka jeediyeen, hay-adihii kale waxa weeye shuruucdooda wax ka khaldanaayeen oo ay soo jeediyeen muddo dhaqso 6 bilood gudahooda in lagu sameeyo xeerarkoodii lagu daboqo. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadaas way dadaaleen dadaalkan in loogu mahadnaqo. Muhiimadduna ma ahaa golahani, haddii dadku isweydiinayo goluhu maanta codka weyne uu ku ansixiyey, de golo cusub baanu ahayn, 2 bilood baanu joognay, miisaaniyaddana waxa weye wax sanadkii oo dara soo socday bay ahayd. Marka goluhu wuxuu waxyaabaha iminka la taabanaya ama dhaliilaha soo bixi kara wuxuu ku saxaya miisaaniyadda dambe oo ula bilaabanaya iminka ayuu ku sixi karayaa 2023. Marka xildhibaanada oo mahadnaqaynaa dadaal badan bay sameeyeen, aniguna contributionkaygii dib ku jiray guddiyada golaha dhan bay la kulmeen, waxay la kulmeen waxa weeye dadyow dhaqaalayahan oo kala duwan. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa, waxay ku dareen biyaha ceergaabo ayay wax ugu dareen cusbitaalkii TB-da oo guddigaygii guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka warbixintii aanu soo gudbinay golahan la wadaagnay oo ahaa warbixinta ku saabsanayd cusbitaalka guud ee Buurame oo ay isdhex yaalaan xanuunadii kala duwanaa, waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay ka falceliyeen oo cusbitaalkii TB-da ugu dareen waxa weeye miisaaniyad lagu dhiso waxyaabahaasoo dhan oo aan la tirin karaynin, kaydkii biyaha burco oo isaguna meesha ku jira waa kayd ugu dareen, lacag fiican ugu dareen. Marka waxyaabahaasi waxa weeye waa waddo lama odhanayo wax dhammaystiran weye, laakiin waa waddo xagga wanaagsan loo qaaday. Waan ugu mahadnaqaynaa, waa ku taageeraynaa, wixii kalena bulshadu waxay sugaysay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ku saabsanna sanadka dambe insha allahu annagoo bilowahoo la bilaabanay oo meel awaalkii iminka og oo qoondayn karna meel awaalka soo socda ayaanu insha allahu ku salayn doonaa. Mahad baa ilaahay u sugnaatay